ururka AGP ayaa waxay ku soo qabeen qaabiyeen hordhaha korto Maltese magaalada xarun goboleedka Tajura Aways la xidhiidha soo dhaweynta sanadka cusub barnaamijkaas ururka AGP ayaa waxa ay la kaashadeen mas'uuliyiinta gobolkaasi xagga prefecture-ka iyo xubnaha gudoonka maamul goboleedka waxana ka qayb qaatay qaar ka mid ah hoboolada dalka barnaamijkaasi Aways ka soo dhaweynta sanadka cusub ee gobolka Tajura waxa ka qayb qaatay prefect-ga gobolkaasi Tajura sidoo kale mas'uuliyiinta golaha deegaanka sidoo kale hordhalka gaadiil resort ayaa waxa uu marti gelisay ku dhaca Aways balaaran oo lagu talagalay soo dhaweynta sanadka cusub ee miilaadiga 2024 sugaan ayaa lagu soo bandhigay Awaysidaas ka qabsobay magaalada xarun goboleedka Tajura وقري لفتنا بارك بارك بنت اللي تمامي وقري يا نيمي